يري وادي الدوفتي محا وانا كوسو اخري ادي دورو محا انا يرصعو كويري اريما هانكو هيلي امسانكا قديقي سومالي دا تعيل با هي عاشق تروب با هي كل قد بقبر بير ربانين اروساني ايضا انا لقود دودا يا مالين يا الليلي نوالي بينو قرشدو لابتكو هيا هاد باكيشو كان سدنا واوغا مسايراني لمبر كيدا قورتو هلابا واكو ديرايان اسقول لك جوغينا قارسو وعيان الله يوم مغالده مخار هي ردمس جوغه هيا شنينكي قبي هدو ناقته فريديدو لا اسكما اقدبنانا يا ولا كعيا انت غور غورت هيبا وانا دلاقدا هدي كلا دغ يا دغ ميه قرارع ويان هدو سي دياشانا واي كو اركي دونان مر لباد ان غورستنا يلي مهيان نينكلاي كو دريان ادو جوغه لاميغا مرك هرب خيدك غا ولا لهشيا مرك هرب خيدك غا ولا لهشيا ميا تر عريسو عريسو رويد ابوان سغوب حريني غيا guursado waxa kamidaha walay xurriye xaqba iimaano xalaal meherkaagu uu noqon orgaboosa waxa kale la yiri waad il duuftee maxaan waana ku soo akhriyay eedi doono maxaan ayar soo ku yiri arimahan ku helay imisanka aga digay waranuna waxaan dhila hada u taliyo waxdo tuugno yahay garsoor tolnimo lagu deeyay nacas tagno magacaynu lumay warshamse waxa kale la yiri sida tuug askari soo qabto taliyihiisa ama gabartig toog joogta oo qara talaalaysa ama tuulo weynatay oo toosas lagu iibso gabaygu waa toosan yahay waana kala taagi wixii tagayna waa tii la yiri tiigsimaad male alla ilaa tii ama waa runtaa oo waa tii hore loo yiri wax taagay la ma tiigsade timadaada la toosiya wax taagay la ma tiigsade timadaada la toosiya meelood warwar ma haysiine muqdisho waa maanta ka soo dagay oo la keenay general xuud oo general bihi gacanta ku dhagan yahay wah la hadobaday warta markii hore general xuud dagaalku ma dhab uu ka hamsi riwaayad buu jilayay war xuud qarin dubis buu ahaa wuuna mudan yahay in la soo qabto war haba la soo qabtay ma qadar baa la wada wareedahay warka ku soo boodinine general xuud wuxuu yiri arintan u socdaa federaalka ay qusaysa baladweyne iyo hirshabeelle midna ma qusayso waxaan na u imid inaan heshiisiyo madaxda federaalka markaa waxaan la yaabanahay xuud oo isu dabageed leh shiway sidoo weyn heshiisina iyo farmaajo iyo roble hortana waa ma janka raisul wasaaraha loo ballan qaaday haryana waxa dhan mugilaysu wada geeyo dan umadeed lagu mahaye baladweyne in doorasho lagu qabto xildhibaan fahad soo naqda laga raba maahina dan hirshabeelle iyo dan heer baladweyne maha ku ma jirto general xuudna waxa loo sheegay la yiri war aan hubo inuu san run naqaheynin waxaana kamida hiiraan lama gobalay naqahe adigana muglamaad mugilay doorto safiiranka adiga haddana jugla aan dhici maysid warnimiyo general xuud waa binaanka dhilmaayodanka amasi farasaar yar leeb hay war waxaan la yaabanahay hiiraan waxa laba gobol u magacaabay sheekh shariif oo mandate haystay madaxweynaha farmaajo oo mandate kiisi dhamaaday cinda uu ku maweelinayay ka aqbashay miyeysan fayoobeen war 17 sano tir gobolka banaadir meega banana baha loo dhigayo dad lagu maweelshay war aniga waxa ila tahay xuud waa fahanyay xeelada xaq dhowraha ku xiiqne wax kala turashada fahmay miya rorta lacagta gadare wax lagu kala gado tir badan ma dhamaato miya warada kala maana waxa la yii haduu macallin saaxiibashii chief ka bixi waayo ama wareego arlada gelin ba meelado qalad ma ahan goorta ardadu inay ciyaartahay ilmo hooyadood maqan tahay waa sidoo kale war araysa amniga muqdisho ayaa waxa uu noqday ilmo hooyadood maqan tahay cid mas'uuliyadiisa lagu la xisaabtamana lama hayo laba kala amar qaataa una ma jirto madaxweynaha waxa uu leeyahay leeyahay ra'iisul wasaaraha laga amar qaada karo maamulka gobolka banaadir waxa ay dhahayaan wasiirka amniga ka amar qaada mayno laba sugida iyo booliska la sharciyan waxa xukuma wasaaradda amniga marka arintii oo dhan ilmo hooyadood ka maqan tahay ama arda macallinka oo saxday in noqotayo halka iska ciyaaray maraysa hadda marka dililkii iyo inay garahyadii bi ciyaar ku weelay waradiyada yaasha waa weyn kala amar qaadan waayeen sidee kuwa yar yar amarka u qaadanayaan war maalinkii baa jar dheer awladan huu loo amirdaayaan geelasha uu weyn u durdurisa arankiisii maxaa laga filinaya oralaha naxariisay abuu maxamed gacal hayo hadda kor wuxuu yiri yool yool caruuruhu baa way isugu yimaadiine hayeeshay baaq male hadan yuun galo karine yoonka ebasi yana guri waa yam yam yaane yoonkaana waa kama dambays waa isugu yeela leedin yiri Soomaaliya yaa ka heshiya war arraweela waxay tiri baa la yiri arra qasan anaana qasay warada shacabka muqdisho ashuurtooda ma la xulaya mana lagu ciyaaraya warniga oo qaran dumis wax kala geeynayaad qowlki leeda horeer muqdisho waxay noqdeen ma liibaanayaasha lagu liibaano now war ka xuna kocday war maqli jiray ka xuna ku ciyaar miya kanteen war dulmigu haduu bato dadku waa ka ciyaana ma la joogo war inta damiirka la hadii halal loo dilo maxaa ka ciya wadaniyiin daacanaha soo heraa dowladnimadu la saasay ku jirtaa qaran dumisyo
ilaaliyo wararta wadaninimada iyo qaran duulisnimada hadda socda macalka ka soo deen sida daruurti war lacagta dawladdu ku bixiso dhalinyarada facebook ee madaxweynaha wixii ka aragtay duwan caaya hadii amniga lagu bixin lahaa dalku nabad buu ahaan lahaa horta budgetka baraha bulshada lagu bixiyo intuu dhan yahay yaqaan kullay sarkaalka lacagdu sagaal law iyo ana lagu facebook walaaka ayu lacagdu sagaal law mashal yar wararta waxaan idin weydiinaya adduunka ma ka jirtaa bulshada shuurteeda lagu caayo wararta ka hor hargeysay diyaaradii lagu duqeyay soo ashuurta shacabka lagama iibin war aan shuurtii dadkii ka gaalay dadkii ka dhamaayo loo infiirido dekedda mayli ka dhisi airborne mayli ka dhisi laamiyasa ka dareerta mayli ka dhisi arriyaha kobbaya kobasi kalo ka badan kobadii horo ka shaa ay lagu baxsha dadkuna waa kadeedan yahay amnigu waa ka bax banaan war la weelay budgetka bal leeyahay miya jira war kala maanay waxa la yiri gaari aad raacdeen haday gabar ka raacdo adna aad ka daba raacdo oo meel fog la raacdo markii aad israacdan sidii laba israacaya hadii aan kala raacdo oo raaci kari weydo cidna raaci mi sida arad dibinta ruugtay inantaan sarra raacay oo meel walba u raacay ninka iska raacday markan anigu soo raacay hadii ay raac dhihi lahayd lama raaceen gaariga markan raacay bay raacday duul kale ragana waxay ku waashay inay dumarka raacaan nin waliba mid raacdi buu raac is leeyahay hadii soo horta raaca waa raaci kari way midan horeba loo raaceen baa la iska raacay wala tiyaan raacay hadii qof iga ka raaco isma raaci doonay haddana aniga ma raacdi now wara raaci meeday wara naga raacanay mid kale raac war ma iska raacaysaa hadda laga daawanayo midkii raacay warna miya war ma haytana bay dhawaa doorasho